السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحسن لما يا أولا لها يقول جيرو ماي فيسبوك إن شاء الله حرجينا يا مانتي إيو ميديا هميل كستو إيقال السعوتان بإن شاء الله إن أبديت ير آيا إيدي هايا أو كسافسن كاستمر كي غير مريكن إيا كاستمر كي غير يروب إن شاء الله أو أبديت آدي آد أقوبة هنتين إن سناب شات كي وايدين كأبديت قري مانتي فيسبوك يا دي مندت بدنو فيسبوك كجرو سناب شات أنا ولا استعمال ناجرو أبديت أنا إن سين لها إن شاء الله وعليكم السلام ورحمة الله دمان آدي آدا إذا سود لوينا يا إن قاصة أبديت كان وح آد أقوبة ولا له قري يروب إن حالة ماشي مريسين عندين شيء عن روا إن شاء الله إيو إن إما شدي عن يروب إما ذي إن أم برودكت إذا سو سمية ماشي مريسو دمان وايدين كود قال سلام تسود وهذا ان ان شاء الله تعالى ما انت ان دو تو تايم كان يغيري هي وحاروا ان عيون ايدين دمي ابديتس ان شاء الله فيديو كان سيده فيديو يا شهر ما سي ودا هادلي كرو الى هدو يراهو مركزو ودا دواد ان شاء الله ان ولا لها يا قونين ما جايي حوايه املينا ميربوبال ان وحا هي ان هي هاد بزنس يدا كيالو من يابلس مينيسورا last 10 years waxaan ka shaqeynayaa dhinaca qurxinta an organic product and finally alhamdulillah ilaahi subhanahu wa ta'ala fursad wuxuu noo siiyay aan imaano qaarada yurub oo alhamdulillah rabbil alamin dad badan oo media nagu la jiray ay aad nooga soo dhaweeyeen ay maaragtay product naga dalbadeen feedback goodana aan sugeyn ra yurub insha Allah waxaan rabaa in aad iyo aad iyo aad walaalihii maaragtay isboor gareeyay oo imaashadan u soo baha and not only that and producting an organic qaliga ah gatay and maaragtay believe gariy insha Allah ta'ala adiyada ugu mahad celinaya and qasatan ilahi subhanahu wa ta'ala nolosho dhan ha barakeeyo ayagana feedback ya laga sugaaya insha Allah waxaan jirjeenaya hal inay maaragtay idin kugu soo sheegi doonaan in their own media waxay kala kormeen and producting an high end ga ah insha Allah ta'ala and marka in productiga aan soo sameeyney in stadiyada kale ama dawladaha kale oo dhan qaybta aan ku saabsanaa oo waa wada diray marka order kale oo aniga la iga soo sameeyn doono ma jirto is out kaliya waxa ma aragtay hada kadib ka order gareysan doontiin ingiriiska ee Sweden ee Holland insha Allah contact number keda Facebook geega Amelina Mira Ali aan ku soo dhigaya in saddexdaas wadan ayaa kala xiriiri doontiin wadamada kale oo dhan oo dharadoodu waan dhameeyay waxaan rajaynayaa inaadan order danba aniga maartay dhinacayga u soo raadinina in kii ayaga aan ugu tala galay kaliya haray haduu ayaga ka dhamaadana insha Allah waxaan sugnaa oo waa feedback si feedback iyo mataqana waxyaabaha productigaas ay tareen iyo kadib waxaan ila sameeynaa line key wixii lagu dhameyn lahaa insha Allah line kaanay waxaan idin sameeyay afar shay in saliidi aad iyo aad noo lagu yaqaanay oo organic ahayd oo calaamadii organic oo USDA da ay ku dignayd waa in saliidaasi waa u keenay reyrub waxaan kaloo u keenay saddexda maski oo maaragtay anaga aan waligeen facial ku sameyn jirnay aan u keenay oo ah midki wasaqda iyo germski waxa soo dhan qaadayay nabraha wajiga ka dhig maaragtay calaamadahooda iyo waxa soo dhan ku saabsanaa maskigaas wajiga waa iska dhaqaysaa waa marsanaysaa waa ku dhaafaysaa for 10 minute ama 15 minute kadib gently a exfoliate gareyne gently walaalaha alaabta gateen ku socotaa in si u isticmaal lahayn tartiib skin care wax badan uma baahna shaqadana maskiga asaba qabanaayo marka iska dhaqi rabtaa tartiib si a skin kaaga gently exfoliation ku sameeyne waa iska dhaqaysaa labada maski kale marka maskigaas waxa la yiraahaa purity do amelina mask cream do amelina way waxa kale in oo ku xigaaya labada mask kale to oo aad aan famous uga ahayn kalarada probably ku taqaaniin green iyo red oo kala taqaaniin labada mask midba maalna marsane only waxa u baahan tahay hal dibac kaliya u baahan tahay marka wajiga iska dhaqdid oo qallajisid oo qabane wax yar afarta ku soo qaadaysa cream oo kala way maskina uu yahay by the way wajigo dhan amarsanaysa dabcan indhaha agtooda lama mariyo maskiyaasha because active badana ku jiro markuu skinkaaga galo asaa indhaha u tagaa you don't need inaad indhahaaga marisid marka circle-ka indhaha dhan maskiyaasha lama mariyo since maaragta active ingredient badan ay ku jiraan keegana saaso organic u sii yahay oo active ka ugu badan yahay marka waa marinaysaa wajigaaga koow marka marsatid
waxa ku jira high level of vitamin C iyo waxa ku jira A. Retinol kana aanu ku jira oo nooc ka mid ah vitamin C ga. Marka koow aad dareentid marka skinkaaga sensation in heat uu helaya, adigana waxaad dareemaysaa kuleyl yar, waxaas leedahay kuleyl ma aha kimikada kuleylkeeda la marsado oo ku gubeysa ma aha, laakiin kuleyl yar aad dareemay. Sensitivity skinkaaga ku xiran tahay in little bit waa sii degaya kuleylki, hadana wuu sii degaya, wuu sii degaya. Literally qofkii maskigaasita maalinna magic marsado, maalinna miracle marsado, exfoliantigana sameeyo adiga 3 marood kaliya u baahan tahay weegi, maasha allah tabaarakallah, very smooth skin, and waxay yeelanaysaa very smooth skin, waxay yeelanaysaa adiga dhan you feel alive. Waxyaabaha organiga markaa cuntada organiga bilaawdid in 6 months waa iska dareemaysaa, ama in 3 months waa iska dareemaysaa. Haddaa juice kooda cabtay exactly kareemaadkan waa saan. First thing aa arkaysid gacantaadiya wejiga la jeclaanay smooth, nabriiku yaaldhan way kaa tageen waxaas. Marka aniga kuma taqasusin wax la cadaynayo, radiant skin adduunkao dhanaa laga rabaa, maaragta waxyaabihii radiant ka dhigay way ku jiraa, laakiin wax la yiraaha chemical dadka iyaqaano oo 10 sano aan shaqada qurxinta u hayay magaaladeena way iyaqaanaan. I have nothing to do with that, mana rabo inaan sameeyo. Anigana am natural, I have to present natural. Marka ma natural koonan market lahayn ayaan aniga aan sameyn jiray. Maanta adduunweynihii organiga wuxuu yahay laga ogaaday and everything alxamdulillah ilaahi subxaana watacaala mahad usugnaata. Marka maskiyaashaas allaara actifa ku jiro, allaara vitaminsa ku jiro, definitely within 2 weeks adigana waa isnooras garayna. Dadkan waxay ku leeyihin ayaamahan maxaa se wax u jiraan, smooth younger skin glow aa helaysaa insha allahu tacaala. Marka weygan aan u sharaxayo wuxuu ku saabsan yahay gabdhihii gateen oo reer Yurub insha allah, waa ka xuma hadda aada ii soo wacdeen oo isweyna qaarkiin aan isweynay. Really really waa ka xumahay. Ani usually back home markaan stateka joogay dad badan oo icaawiyaan lahaa, hadda maaragta Yurub markaan imaaday every little thing anaa sameynayo. Projectiga reer Maraykan aan u sheegi doono hadda ku xigo, projectigaasna maaragtay waa ku shaqaynoya, kiinina waan sameynaya on top of it. Marka insha allahu tacaala reer Yurub dhaweynta ay soo dhaweyseen, ilaahi subxaanahu watacaala jazihiina jannaha ka dhigo. I really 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 enjoyed it. Dad wanaagsan oo qayim ah oo bismillaahi maasha allah, oo xataa dad media ha ku jiro magacyadooda inta ka sheegi karna ila soo xiriiray, mid wanaag igula hadlo, mid alaab iga gato, mid maaragtay hadda kahora media ka aragna idhaho. Marka alxamdulillah soo dhaweynta qayimka oo ilaahay igu qadaray reer Yurub inay soo dhaweeyaan, aadi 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 ugu mahadsan yihiin. waana ka xumahay France intaan joogo dhan timeki waxaan geliyay shaqo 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 shaqo, although I was trying to do my best in a Snapchat kayga aan idin kala maaragtay updates idinka siiyo all the time. With that said, maskiyaasha marka ogaada maaragtay vitaminska ku jiro, khaasatan labada vitamin ee idiin sheegay, V5 uu ku jiraa, laakiin as not as high level as A-ga iyo C-ga oo soomaalida skinkooda aad waa anfacaaya aad iyo aad. Shaqooyinkeygo dhan 4 vitamin ma ka baxsana. Sababta aan u sameynayna waxay tahay gabdhaheena glow yar iska jecel yihiin, on top of it smoothka, laakiin marka hore glow way ku xisaabtamaan. Marka radiant skin is number 1 for everybody. Soomaalida maba kusii jiraan. Marka maskiyaashii aan reer Yurub u sameeyey, qaybtii aan ugu talagalay Ingiriiska iyo qaybtii aan Sweden ugu talagalay iyo qaybtii aan Holland ugu talagalay bas ayaa hartay. Marka wax product iyo aniga leegala soo xiriiri doona hadda kadib ma jiraan. Lambarada maaragtay oo meelaha 3 wadana idiin sheegay snapkayga ku jiraayaan, waxay kale ku jiraayaan snapchatkayga iyo facebookkayga waa soo dhigayaa ilaahay haduu yiraaho. Hadda iyo maaragtay waxaan bilaabayaa projectigii reer Maraykan sida snapkayga iyo aad ka ogtihiin iyo facebookkayga. Projectigii kobcinta saliidii kobcinta kaliyan Yurub sameeyey, adinka kobcinta saliideedii wixii dhan waa soo ogaateen. Hadda waxaa iga sugila adihiin dhinacii kobcinta picture aan idiin soo diray oo 8 bilood ah. 8 bilood waxaa waaye oo sanadkan ka dhiman maalinta productiga heshid laga xisaabinayo. 8 bilood wax alle iyo wixii kobcinta ku saabsan project weyna u develop gareyna. Waxaan sameynay proteinaad, waxaan sameynay serum oo mataqaana strong maaragta longer la dhahaa sameynay, waxaan sameynay saliidda argaanka nila sameeyey kobcinta soo geliyso, shampooyinkii maaragta idiin diyaarinaynaa. 8 bilood every month waxaa isticmaali lahayd saloonkii ka mas-uul ah.
productigaas ay tahay custom made way gabdhihii dalbada kaliya loo soo samayn doonaa inta lagu sameyna kadib ma taqaana qof kasta loo diraya mareykanka meel alle ee meesha ka joogtay programka waa gali kartaa canadian qaarkoodna way galeen oo maaragtay insha allah oo maaragtay aadi aad maaragtay in u qadariyo oo si fiican maaragtay arintooda igu sharxeen marka canadian kan way galeen hadaan sameyn doono wadamada kale oo maaragtay ma ogi wali laakiin hadda in mareykanka iyo canadian ka way gali karaan insha allah like in projectigaas waa qof alle iyo qofki galeyso waa inuu order gareystaa inta aniga France joogo hadaan mar Minnesota soo aado that's it waxa sugeysaa kaliya projectiga weyna oo later on la develop gareynayo markuu imaado laakiin dadka hadda galaya kobcinta oo maaragtay productiyaashi aad Snapchat-ka ka aragteen oo dhan iyo sameyskooda iyo recipe-ga wuxuu dhan idin soo qoray dadki rabaan oo reer Mareykanka oo galayaan iyo reer Canada hadda inay sii dalbadaan waayo haddaa reer Minneapolis joogtid maxay ahayd dalabkaaga waxaa u geynaysaa saloonkii magacii wixii laga qoraya haddaa state kale joogtid ama aniga ii soo dirsan kartaa dalabkaaga ama saloonka oo saloonka Minneapolis aan kugu xiriirinaya xagga dalabkaaga geynay waa pre-order waa 6 bilood la isku daray orderkiisa sii dhiibanaysaa picture-ki waxaan ku share gareeyay Facebook-geyga Amelina Mira Cali ka qaada insha Allahu ta'ala video-yashan dad badan u tagoon Facebook-geyga aqoonin marka Amelina oo 2L ah Mira Cali ya qoraysa insha Allah waa ku arkaysaa sawiradii product-iga dhan sawirka waxaa ku dhaqan 8 bilood cost-geedi waxaa ku dhigan alaab kasta oo tinta u fiican u sameeyney oo meesha yaalo een waxaan isku dayayna hata product yakal inaan ku darno 8 bilood een program kan een gabdhaha galo horeysi dheera la leeyelan doona waa la document gareen doona isbeddelka tintooda ku dhacay aniga ma ihi company in wax ka gada tagaayo I have to know waxaan aan soo saaray een future code meeshu gaarsiisan yahay wanaagi aniga aan ku tashanay yes wiiga aan ka raba ma gaare ma sama gaare marka een customer keyga aad aan close u nahay oo isla xiriirna een waligeena alhamdulillah rabbil alamin saasa aha in it's not about the money it's about the person een qofkaas for long time isku xirnaanaysiin magaaladeena alhamdulillah rabbil alamin magaaladeeda munasoro een trust weynana laga qaba alhamdulillah fadli rabbi wa ilahi nawafiji waaye ilahi ana mahadda kuwaad usugnaata rabbiga kariimka qof kasto walaalo oo bar of our success aha in Minneapolisne ilahi nolosha ha barakeeyo wanaag in filayno qof kastana meel kasta ilahi ka galiyo That's all I can say maragtay Ilaahay subhanahu wa ta'ala kaliya u tuu kara reward kale oo sameyn kara ma jiro as a bani aadan may Allah bless them all markii insha Allah ta'ala and it was a quick video and su'aala kama jawaabi karo due to work wallahi and schedule heavy aan leeyahay arinti kobcintiya aad ugu jira programki no jilciso programki no cirro all of that proteinaadki wixii oo dhan gabdhaha u sameeynoya een gabdhihii orderada ay dhigteen oo dhan in la diyaariyo waaye qof walaalo kugu tashanayo oo een maaragtay lacagtiisi la sii baxay way adag tahay ina ka jiifatid marka insha Allah maanta een su'aalo idinkaga ma jawaabi karo aad idinkaga cudur daaranaya one thing I know in Amelina maanta Yurub joogto iyo productiga organiga oo weligeena lagu yaqaan ree Yurubna soo dhaweyskoodi ee kama shalaayi doonaan waxyaabo qayim ah 4 productiyo aad iyo aad u jeclahan u sameeyay raqiis maaha waa elite waa product mutaqaana ii sheegeen A plus level ah waaye waa custom made waaye maaha product warshad in la geeyo la soo qaqasay oo wax alay China lagu soo fabricgareeyay maaha waa product waddan Yurubiyaano expensive lagu sameeyay France lagu sameeyay made in France way ku arki doonaan dadkii gatan already way arkeen marka productigaas ugu ma talagelin inuu mataqaana chief noqdo ugu ma talagelin wax raqiisa in laga sameeyo 100% everything literally aan rabay waa lagu sameeyay productiga ilaahay fadligiisa inuu ku ahaato alxamdulillaah rabbil aalamiin walaa leeyahay Yurub oo maarayt reer Yurub ah barasho wanaagsan waxaan jecelahay haduu taamki ii saamaxo wadamo badan inaan idinku soo maro waa haduu taamki ii saamaxo in projectiga reer Mareykanka ee bilaawda shakhsiyan oo kobcinta ayadana saliideedii idin sameeyay saliida feedback geeda marka idin ka helo oo saa uga hesheen aan arko iyo maxayd maskiyaashi natural ka ah organic ah and then projectiga kobcinta idin sameeyaa oo full ah oo proteinaadki acshaabti everything
انت تاس اك غاريسين وحنا قال سكونيسين سناب شات كينو املينا سالان وان وورد املينا ذا او ماركتي او كو سناب شات كنا وهل الكليه سيده فيسبوك جي لبا ال ماها مركه املينا سالان او هل كلمه اها ايجي هلي دونتين ان شاء الله سناب شات كا اي وود لاف تو سي يو ذا قف قستو اود ان شاء الله سناب شات كي هيغو اد غريو ان كورنا وان كو سو قري فيديو عنوانكي سو يحي ان تليفون كي مشا سو كو قرين يا وا اجلس سو خريري كرتين ان شاء الله تعالى ان كومنتي ما اخرين ويا مركه اي غرال النقطه هذا اللي يسوغا يا اي هاف تو جو ان شاء الله تعالى اند ذا اند اوف ذا داي بكتشرادي يا بروجرام كي وخيو دنا فيسبوك ان كولا سو شير غرينا الهي ربي الرحمن كا وحيني كا توغي ماركت خير يا هرمر اي وناك ان دمانين يا عافيمات اي وح كاستو قف كاستو جعلي ادوني اخر انه الهي وافجيو اني انا سيده وكله ان قف كاستو مسلمنا كاندنتي يا كنول الهي ربي الرحمن كا عفو جيس انه سيو ilaahay nisku maaragtay dad umad la isku cafiyo oo la wanaaji inaahay naga dhigo in la in shakartum la aziidannakum ilaahay dahay the end of the day qof kasta ziyadu raadina ya iyo badi badida raadinaysa ilaahay ugu mahad celi wa helisa anigana I did my part of front of you guys and insha Allah between me and my Allah na maaragtay ilaahay ay ga dhiga min alhamidin alhamdulillah rabbil alamin with that said khair and damanin maaragtay insha Allah in kaga tagay iyo ان حرير ان كود حرير ان فيسبوك قمر لواد امر سدحات السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.